wasaaradda shaqo gelinta arrimaha qoyska ayaa xuska munaasabadda carruurta oo ku beegnayd maanta oo kale oo ay qaban jirtay wasaarad u beddeshay caawinta carruurta lagu daryeelo xarunta daryeelka iyo dhaqan celinta ee agoomaha ee maxamed mooge iyo xarunta ay ku jiraan carruuraha baahiyaha gaarka ah ee magaalada Hargeysa. Waxa ay wasaaraddu u fidisay markaana gargaar gaarsiisay agabka ay carruurtu ku ciyaaraan, sharaab iyo agab kale. Agaasimaha guud ee wasaaradda shaqo-gelinta iyo arrimaha bulshada mudane Maxamed Aadan Ilkacse iyo mas-uuliyiin kale ayaa agabkaasi gaarsiiyey carruurta si ay ula qaybsadaan xuska maalinta carruurta. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda shaqo-gelinta iyo arrimaha qoyska, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa: aad baan ugu faraxsannahay maanta halkan waxaan kala soo qayb galnay carruurta inaanu kala qayb qaadano farxaddooda. Halkan baanu keennay meeshan lagu ciyaaro. Aad baan ugu faraxsanahay wixii aanu qaban karno. Gabagabadii waxaa isaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda shaqo-gelinta iyo arrimaha bulshada mudane Maxamed Aadan Ilkacse, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa: ka wasaarad ahaana waa nagan adhiga iyo dharka iyo idin keenay. Haddaba idinku maadaama tihiin dhalinyar fiican, carruur wanaagsan oo iminka si fiican wax u dhigata, waxaa la doonayaa inaad idinku jeclaataan. Hadhow markaad waaweynaataan waxaa la rabaa inaad waalidkiina, waddankiina, diintiina, dadkiina anfacdaan. Soo maaha Xamse Jaamac Xuseen Awowo, Star TV, Hargeysa.